halkan waa dunida 24 aad kala socotaan wararka caalamka iyo Soomaalida waxaan mar walba halkan idin ku soo gudbinaa waxaaba ugu waaweyn ee dhacdooyinka markaas ka taagan caalamka waxaan halkan idin ku soo gudbin doonaa qodob la xiriira xaaladda waddanka Ethiopia gaar ahaan qodob aan hubo inay dad badani isweydinayaan guud ahaan marka la fiiriyo xaaladda waddanka Ethiopia xilligan ay ku sugan tahay dawladda federaalka ah ee waddanka Ethiopia iyo ciidamada TPLF dagaal ayaa ka dhaxayay muddooyinkii u dambeeyay dagaalkaasi waxa uu ahaa mid aan waxba la isula harin dhinacyaduna dhamaan ay tijaabinayeen awoodahooda ugu waaweyn isku dayada ugu badanina waa mid walba in uu ka kala muuqoonyo dad badan ayaa isweydinaya maalmo ay TPLF dhaar waday iyo waliba hanjabaado kala duwan oo la xiriiray qabsashada magaalada caasimadda ee Addis Ababa waxaa ka dambeeyay TPLF oo hal mar uu ka huleeshay deegaanadii ay haysteen kuwa kale oo ay qabsadaan Joojibe taasi waxay keentay isweydiimo badan oo loox la iska weydiiyey dawladda federaalkana waxay sheegtay in ay u awood sheegatay hadaba waxaan soo qaadan doonaa ciidamada TPLF ee deegaanadaasi ka baxay halka ay ku dambeeyeen awood sheegashada ay dawladda federaalka sheegayso maxaa ka jira halkan ayaan iyadana idinku soo gudbin doonaa waa 8-da bisha 12-aad ee December sanadkuna waa 2021 meel walba joogtaan mar kale too ayaan idin leenahay soo dhawaada saaxiibayaal dowladda federaalka ee Ethiopia waxay gaartay 7-aadyadii la soo dhaafay guulo waaweyn oo la xiriiray dhinaca dagaalka waqooyiga waddanka Ethiopia ka socda ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali iyo ciidamada uu horkacayo ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka soo hoyeen jiida hore ee dagaalka iyo dagaalkii lagula jiray kooxda TPLF waxa uu ra'iisul wasaaruhu sheegay inay dhammaan magaalooyinkii waaweynaa ka qabsadeen sidoo kale tan waxa uu fariin u diray dhammaan TPLF oo sheegay inta aan la tirtirin inay soo dhiibaan isagoo sheegay inay kaga daba tagi doonaan meel kasto ay galaan iyo waliba sidii ay uga cudubtiri lahaayeen dhibaatooyinka kooxda fallaagada ee TPLF waa sida uu ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed hadalka u dhigay taasi markii ay dhacday kadib waxa ay dad badan isweydiinayeen kooxdan TPLF oo iyadu 7-aadyadii ka horeeyay 7-aadyadan ay dawladdu awoodda sheegatay sheeganayay in ay magaalada Addis Ababa ku wajahan yihiin magaalooyin waaweyn oo muhiimana gacanta ku hayay qaar ka mid ah gobollada deegaanka amxaradana si guudba ula wareegay oo ugu horeeya gobolka Wolo haddana taasi ma aysan sii soconin kooxdii TPLF-na dagaalkaasi ay maalmaha ku jirtay kadib waxa ay go'aansadeen in ay dib uga baxaan dhulkaasi oo ay deegaanadoodii ku laabtaan amaba ay goobo kale oo dhinaca dagaalka ay ka wadi karaan oo istaraatiijiyadeed ay u beddeshaan iyaga oo ka hadlaya kana jawaabaya hadalka ra'iisul wasaare Abiy Ahmed waxa ay sheegeen in ay istaraatiijiyad dagaal uga baxeen dhammaan dhulkii ay horey u qabsadeen aysan jirin wax dagaal ah oo laga qabsaday dhulkaasi dawladdu waa ay qirtay inay goobahaasi isaga bixin TPLF iyadoon xabadi ka dhicin laakiin waxay u arkaan culays iyo cabsi iyaga ka qabaan in ay gebi ahaanba dhulkaasi uga baxeen kooxda TPLF markii la fiiriyo awood ahaan muddada ay dagaalamaysay oo sanad iyo dheeraad ahayd way ku awood badanay dad badanina waxay isweydiinayaan sidii dawladda Ethiopia oo la moodayay mid ka mid ah dawladaha ugu awooda badan qaaradani Afrika in ay haddana ay ka adkaadeen koox ka mid ah dawladda laakiin dadkaasi waxaa ka maqnayd in TPLF ay tahay ama ahayd 30 sano oo lasoo dhaafay dowladda keliya ah ee awoodda lagu sheegayo ee caalamku uu bartay ee Afrika aragtay ee cid walba ay lahayd Ethiopia waa mid ka mid ah dowladaha ugu awoodda badan qaaradda Afrika in TPLF oo keliya ay ahayd sababtuna ay ahayd inay xukunka iyagu hayeen nidaamka Ethiopiana sida iyagu marba doonaan ay u maamulayeen aysan jirin codka warqabtay tallaabooyinka ay qaadaan iyo waxyaabaha ay sameeyaan iyo sida ay hubka u soo dejistaan wax u tababaraan isbedelada ciidamada ay sameeyaan mana aysan jirin cid awoodaha kala duwan ee waddanka Ethiopia ka jirta si toos ah ula qaybsan jirtay waana mid keentay in ay u babac dhigaan sanad iyo dheeraad dagaalkii ay dawladda federaalka waddanka Ethiopia ay ku qaaday marka aan fiirino xilligan jabka ku dhacay ee ugu weyna waxa uu ahaa in ay dagaalkana muddo ku jireen saad iyo saanadba
أي هالكاسي كغدا ماتي سيدو كالتنا دولدو أي قادي تلابو ينعيد كستو أو أي سلهايان وحباي ودادا أو مارين كران أي جوجيان سببتين إن حتا شعب كديغانا تكريغا كونولا أي داد كريد كاها أي باهي قاركود إيا معلول آد وترابادان أي لكولمان وانا وحيابهاي دولدو كوحا كمينيسي تي بي ألف كون عقابيسي أي أي كميدا هيد وانا ميد كميدا وحابيه أي كوغو ليستين سيدو كالاتو حيادها عالميغا أي دولدها رهر قلبيتكا او دولد ايتوبيا اي وليبا سفلان قيال كالاتو سياسة دادبا امن سنايين ان اي تي بي الاف حرير وين اللالي يهين اياه ايادنا ميشا لغا ساري او رغدقا قودي قدها ودن كا ايتوبيا دمان لحددي وانا ميدا ايادنا كنتيو اللالي يهي ان عليس لنا عسانة دا اي وليبا او دهودي او سو ترترم داد بادان مركاسي كدب وحا اي اسوي دين ايان حقابي مركا تي بي الاف آدين عيدا مدودي مركا اي كبحان ديگان كام حارد ورر آن هلي ايا وحا اي شيغيان ان دمان عيدا مدي كسوغنا ديگان كان ام حارد غارهان مغالوين كواوين اي مالمهي وقدن بي اي كبحان اي فرصد او هلين ان اي دين عاد ديگان كا ارمدا او قدبان تاسنا اي كمتاي قرشياش سياسادي استراتيجيه ده دقال اي اي تي بي الف سو مليغيسو لما اوغا حالكو وحالكو كودن بايندون لكن دادكا قار واريما سياسة دايندا اندا يا وحايليهين دقالكا ودن كا ايثوبيا كوما جوغو تي بي الف ناقرشيال عصوب او ارومو وليبا لغو سوكعينو يو ابي احمد لنا عنا لغاقا ايمانا يو اي اي سو ودا لكن تاسي ما اها war ilaaya hadda xaqiiqadiisa la hayo oo ama TPLF laga maqlay ama ba sidoo kale dawladda federaalka Ethiopia ay xaqiijisay ama ururada kale ee deegaanka ormada ka dagaalama iyagu ay xaqiijiyeen wararku waxay sheegayaan in ay isqaybiyeen oo ay go'aansadeen qayb ka mid ah saraakiishi iyo waliba ciidamadu in deegaanka Tigray lagu noqdo abaabul dhinacaasi laga soo sameeyo halka ay qoladan kale oo saraakiil iyo ciidan isugu jira iyagana loo sheegay in ay ka dhaadhiciyaan fikirkooda iyo waxyaabaha ay aaminsan yihiin iyo qaabka ay dagaalku ugu jiraan ururada ormada ee ka soo horjeeda dawladda federaalka Ethiopia sidaasna dagaal dhinacaasi lagaga soo wado dagaaladuna ay noqdaan kuwo la ballaariyo oo qoomiyadaha waddanka Ethiopia lagu fidiyo meesha kaliya ah ee lagaga adkaan kara Abi Ahmed ay u arkaan in deegaankiisa laga soo galo oo dhinacaasi ay kaga yimaadaan taasina ay isaga dhawaan culays ku keento laakiin markii ay deegaankooda ka fogaadaan waxaabaha ay qaban karaan iyo sida ay xaaladoodu noqon karto dad badan ayaa isweydiinay waxa kale oo la isweydiinaya oromo oo ciil badan u qabta TPLF muddadii ay deegaanka ama guud ahaan waddanka Ethiopia maamulayeen dhibaatooyin kala duwan la soo kulmay sida ay ugu dhaxnoolaan karaan marka la fiiriyo siyaasadda munaafaqada ku saleysan ee dunida xilligan ka jirta waxay dad badan leeyihiin way wada dhaqmi karaan bal dhawaan goor ay kala baxaan ba hadda xilligan hore way isla jaan qaadi karaan maadaama ay mabdu'ooda iyo qorshaha ku socdaan u yahay cadawaga cadawisu waa saaxiibka taasi ay tahay talaabada iyo mabda' xilligan ay TPLF qaadatay laakiin wararkaasi waxay sheegayaan oo kuwa heer caalami ah iyo sidoo kale kuwa maxalli ahba leh in ay ciidamadaasi intii badanayd gudaha u galeen deegaanada ormada warjiraaba xakara ayuu imanaya waana laga warsugayaa sida ay xaaladu noqoto iyo waliba wajiga kale ee uu dagaalkani yeesho inta tan iyo kulanti dambe waa baahda dunidoodin leh nabadgelyo.